إن قروح لور هذين عدوا قروح كل هذين يسوي شابة وقبعين إن شابة درتوا عقل كلا أو متقنا دتك يورجيني عن أونيرو يو قدمنا كلا إلف فديان قل لي عدم أساسنا أنت عدم كاسنا عدم محل أساس عدم دولة جرو كل استيت كجرو وهذا متقنا قرشو ظهري لو بربريو قرشو لهجيني حاجي جرين ماشي ما أنت أنا كجون عدم كعود ولا غطوا برو لي وهذا كسماء القوانا حقو سع لي وحاسو أسكريو وحماها كي كلا صح ماها الشركة نجا ساكتو أنت بدن وحضرنا وداشين ودنا ذي عن ليلة ناي إن أمني دعمة ذي جود هانغولكا إن إيو سيدي حسلوني ذي لوي غني دعمة ذن الله تانك سنة ودمسي أما تونك سنة ودمسي لا ليك رو هرمر بيكو تلعب ستي أما توني أول سنة شن تون سنة أول حشين تون سنة كهوري دتك ماشان سيهيد ليقانو ما نسيتين لقرني marka qof kasto oo horumarka deegaanka ama noodo ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama nin dhalinyaro qoyan ha noqdo ama hay'adaha gargaarka ha noqdaan nabadoonada ha noqdaan hooyooyinka dhalinyarada qof walba horumarkaas qaybtu ka geystay taariikhda xus doonto waan uga mahadcelinaynaa ilaahay goona wax idinka ajir buu ka siin doonaa haddana waxaan rabnaa waxa ay ka ahaa inaad xusuusino si wadan soomaaliya waxa ku jira qof walba ogyahay wadanka dagaal buu ku jiraa waxa lala tacaalaya nimanka argagixisa meel kasta oo soomaali ka mid ah aanna soomaali iska daayo xiran inay xuduudaha inay ka gudbaan oo Kenya iyo Ethiopia labada ugu gudbaan ay dhibaato ka geystaan arintaas marka anaga dadka naga xuduud degan laga soo bilaabo Dhoobley ama Garley ilaa Bulaxawo dowladan aan joogno lagu tago Luuqi Bulgaris aagaas lagu tago khasaare fara badan baa naga soo gaaraya meel hadday dadku diraan waa dareemaysaan marka gorgortana kama geli karna amniga oo nimankaas waa niman khawaarij ah waxyaalaha ay geysanayaan waa la socotaan dhibaatooyin bay geysanayaan laga soo bilaabo maalinkaas aan sheegay 2007 wixii ka bilowday ilaa maanta rag qaali ah baa يا جول كان يدقمنا كبحي نود قلينا نود قلينا يا حسينود هذا دقمنا كذي تنس كمان ما نديك رجلي هي بكل ما دي أنتي نوشي دي أنتي أن ما كان لله دقال ما هنا إلهي وأنا واحد كان حاوب برينا إنه أنه حريستو جنازين أكوارا بيصورت وقعان كقدرا يد شيء أو كسود شيء كتاب كإلهي دت كسلام كأنتو ملك السجون هذي ودنك جوان هذي ودمك هلو درس كجوان أنتو واحد لا دري عن أولاني ودت كسلام ك أنتي سنة ما كان een wadanka aysan dhibaato ka sameen koor bal qof walba aqal leh oo wax ka baranaya xuduudahan haday Kenya taday tubita wax attention of farbal ma jirjir dadka isku gudbi jireen dadka isku mid baahayn laakiin hadda qof kasto markii xuduudahan la gudbo attention ka dareemaysa qof kasto shaki iyo tuun ee keenan taas xitaa waxa la soo been kara diinta islaamka inta saay ka iman koor in la faafin jiro meel la rawlo tagi jiray laakiin saay ka iman xitaa diinta islaamka faafitaan kid in qatar ay ku keentay dadka gaarsiin lahaa oo dowladaha dariska iyo meelaha anaga naga baxsan ba intaba taas marka nimankaas khatartoodi leeyihiin qof walba anaga naga mid ah inuu ku baraayo gaal rabaa stadiid oo dhan dagaal baa ka socdo galmudug waa la socotaa madaxweynihii qaranka joogo koonfurga baad in laga bilaabo laga yaaba Jubaland anaga madaxweyne anaga dhowr jeer buu iclaamiyey in lala dagaalamo dagaalkaasna bilaabo doona wajiga salwaadna uu mataqaana uu meelaha fara badan ka bilaaban doona haddii xuduudaha noqotay hadday kismaayo noqoto intaba laga soo bilaabo doona oo iclaamiyey taas aydaahnaan aydana ajendaha ku shaqeynna waa kaas kaas aan adaacayna markii sidii kale aan u soo noqdo saaka waxyaalo badan baan falqeynno ku saabsan amniga xuduudaha marka virtual ahaan loo barreere garbaari burduwo yurkud dowlad hadda anaga joogno inta badan Ethiopia garab naga siinaysa nimanka sargaxisada hodays ay ka garab naga siinaysa maanta wax badan ama nabadgelyo fara badan haysan maana haysan lahayn waadna dareemi kartaan iskaashiga iyo daris wanaagga intaas keena saddex sano la soo dhaafayna taariikh xadidan baan lahayn khaasatan marka intaan soo noqono xuduud aan joogno boqolkiiba sagaashan shan boqolkiiba sagaashan ayaka ammaanka degmadan gacanta ku hayo eelmoor kun kilo loho labada wado kale ada Luuqi Bulaxawo ay mataqaana xarooyin waaweyn ay ku leeyihiin iyo magaalada gudaheeda oo kabaasa ay ku leeyihin saligaad weyn boondana sideeda saligaad weyn bay ku leeyihin ciidamadanadana waa dadaalayaan ilaa khayra siiyo dowladda federaalka Bulaxawo ay mataqaana salig weyn ku leeyihin ay kula dagaalamaan cadawga magaaladana waa joogaan oo isugu diyaar booliska inta waa joogaan ayakana shaqooyin fara badan iyo si mataqaana amniga loo xoojin lahaa mar walba ayka maamulka iyo dadka shacabka kaba shaqeeyaan gudoomiye xaafadeyaashana turkooda fariimaan u direyna oo nimankaas khatarahooda qof kasta oo kusoo koraya xaafadiisina ogaado sababtoo hadda anaga waxa wadna maalmahan dambe oo noo dhaqan galay qofka dool kusoo koraya maqruu dool kusoo koraya labada kale markuu soo maraa inaan ka warqabno hebel baa soo galayo ma soo gali kara mase ma soo gali karo ma ciidamada dowladda mase ciidamada dowladda maaha waa isgarasho taasina aad baan ugu mahadcelinayaa laamaha amniga sida uga qayb qaadanayaan iyo sida mataqaana ay u dhiirigelinayaan nimankaas waa niman khawaarij ah waa niman imtixaan ah
dhacdooyin ka duudan bay arkayseen oo dareemaysan ay noogisteen laga soo bilaabo maalinkaas ilaa hadda rag baan naga dhamaanay ugu dambeeyay nimanka walaalaha naga ahaa oo shalay ma ahane maalinlood wadada luqadteeda murad qabe nooga shiiday beegsigan uu ahaa Colonel Rashid oo la socday nimankaas oo aan ognahay waxa uu gobolkan ka soo qabtay laga soo bilaabo dowladda Cabdullaahi Yuusuf ilaa maantaytu rag Cabdullaahi Yuusuf ilaa baydhabo ilaa muqdisho tagay uu ahaa kabacdigeed ka soo noqday oo haddana ciidamadii meeshan ka xariyay Toobiya gudaha Hirsho soo wad noqday oo meeshan halganku ka bilaabo Buulaha way Garbaare ilaa Barere ciidamadaas inta badan ka hogaamin uu ahaa taagada gargoodana ayuu isagu ahaa laakiin Ilaahay baa ka badbaadiyey taasna waxaan leeyahay naxariis fara badan iyo wanaag fara badan uu sameeyey mataqaana arrintaas uu ku gaaray khawaariijtana targetka ay rabeen uma suurtagelin walow inaga galaftay rag badan oo walaalaha anaga oo saaxiibaha anaga oo qaali ah oo aan soo marinin oo qalbiga anaga ku weyn oo mataqaana wax fara badan oo lagu xasuusto ku sameeyey goolkan iyo degmadan gaar ahaan intaba ayagana waddada ay mareen baan mari doonaa hadduu Ilaahay raado ballanka ay galeen baan annagana ku sii soconayna hadduu Ilaahay kama bixi doono qalbigana iyo qulubtana inay ku weynaan doonaan hadduu Ilaahay raado oo inta badan raggaas qaar ka mid ah habeenka markay soo xibaaxayeen isku malaan wada saaxanay Ilaahay weynaa waaxidka waxaan u baryaya ayagka iyo intii kasoo horeysa oo gacanta khawaariijtana wada matoo Ilaahay weynaa waaxidka inuu mataqaana u naxariisto janadisana uu ka warramay Koreelkana insha Allah taala hadduu Ilaahay raado dhagartay u dhigan uu ka badbaaday uu fiican yahay Ibrahim qabo isagana shaqooyinkii iyo abaabulka ku jira kolay waxaan rajaynayaa insha Allah taala hadduu Ilaahay isagana caafimaad khayr qabo iyo in nimankaas uu gool ka ciribtiro annagana garab aan ugu nahay inay dhici doonto hadduu Ilaahay raado taas intaas aan leeyahay inta kale waxa weeye wadanka dowladdu leeyahay meeshan joogna waa xuduud stadium uu leeyahay habeen dhexdaas waxaan u malaynayaa waa ama maalin afaraad inay doono malaynayaa madaxweynaha maamul goboleedka Axmed Maxamed Islaam oo hadlay cid kasta oo tabasho qabto hanoo imaado yuri hana la fariisato haddii banaanka ay fadhiyaan wax naga khaldan hana u toosiyaan hana saxaan buu yuri arrintaas ayda waa bogaadinayaa qoladii wax tirsanayso in madaxweynaha fadhigiisa ay u tagaan ama goobaha uu tago iyo cid kasta oo madaxweyne ku-xigeenka joogo wasiiraha joogo bini-aadamku karaagti waa noqon karaan laakiin qofka aragtida siyaasiga aragti ka baxsan oo xabadda inuu wax ku raadiyo wax suurtagal ah ma noqonayso xabaddu waxay leedahay faa'iido iyo khasaarad oo garanayna dagaallo sokeeya waddankan ka dhacay sagaashankii wixii ka dambeeyey in badan oo qaali ay rag badan oo qaali ah markii lagu waayey dadku weli waa walaalo ma kaltihin waa isla joogaan wax la faa'iido ma jirto ragga shalay sdirira maanta gacmaha seesto in badan oo maanta shalay wax kale hogaaminaysa maanta wax laga isku fikir isku saasinayihiin taas marka qofka bini-aadanka caqliga iyo garashada le inta waxay tusaysaa in dagaal sokey wax macnaha uu soo koraynaysan jirin iyo nooc kastuu dagaalkii ka yaabo qoriga wax lagu raadiyo inaan qor wax lagu raadin cid qor wax ku raadinayso shabaab baa uga baahan inay shabaab la dirto caqli kale oo mataqaanaa dadka ay wareejinayaan oo Nairobi iyo wadamadan kale ay la fadhiyaan oo leeyahay ciidamaha aasaasina intaa ciidamkaas ciidamaha maxaa loo aasaasay ciidamada dowladda jiro kuwii state-ka jiro oo hadda mataqaanaa qorshahooda horey loo burburiyey qorshaha la hagaajinaya xaggay gaareen meesha maantana ka joogna ciidanka caawa dowladda lagu tababaro leeyahay wuxuu adeeg kismaayo qabanaya xaggu soco leeyahay waxaa soo askariyo wax maaha kii kale saxa maaha waa ciidanka meeshan ka baxo iyo ciidanka xagga soo baxa ayko iskaashana dadkan waa walaalo in bu-aale iyo dadka inta haystaan in iska kashadaan wax suurtagal ah state-kii waan meesha ka shaqeynaya maantaytu rag badan oo shalay shaqada lagu dhowranayay oo shaqada lagu ilaalinayay ayaa waxaa laga yaabaa maanta state-ka inay ka baxsan yihiin waana qasab qolaba maalin bay meesha joogaysa qof bini-aadan ah oo maanta meesha jooga jooga ma jirto meesha haddana maanta joogo baris waa xambari damana kuwa kala imaanaya systemyi iyo nidaamo dowladda ay hagaysa jirto oo lalis doono oo consila ah cid alaalo ciddii markaas ayaa isku sharaxdo ayaa ku guulaysanayso annagana oo kula shaqeynaya hadduu Ilaahay raado maalintaas ayda ah waana mar hadduu Ilaahay raado qof marka waxaa fiican inuu nidaam dowladdu wax ku raadiyo nidaamka anaga meeshaan aan ku haynay waa la socotaan madaxda ugu sareysa waa kuwii maalmood kismaayo joogay oo hadlayay maamulada inta badan waa kismaayo sabanaaro waadeen oo mataqaana maamulwanaag iyo qaabkaas gudoomiye ku-xigeenka degmada ay ka mid yihiin iyo arrimaha bulshada iyo gudoomiyaasha kale oo gobolka dhan ka tageen waxaa la sameynaya saddexgal bulshada la sameynaya in meelaha laga qayliyo oo la buuqo oo dad la dhibaatay wax macno keenayso ma jirto waxaan rabaa marka caqliga bini-aadanka inuu shaqeeyo inaan dad kale marar habaabinin meeshan waa xuduud su-aal ahaan oo kale amniga meeshan ka jira cidii rabto in lagala galo gorgortan waxyaalaha gorgortankan laga gelin waxaa kamid a amniga ayaa kamid ah khataraha meelaha laga sameynayana wax annaga nagu eg keliga naga ma ahaanayaan amniga gacantana walahayaa waa lagala shaqeeyaa rag baa afartan saac ku dhammaanayo halkan rag walaalaha annaga maalinka markay ku dhammaanayan dhinaca wawiga kale geeskiisa kale wawiga oo annaga xuduudaan lanana goolkan boqol oo rab dhur waxa ka dhacay baa dareemaysan dowladda Ethiopia iyo Al-Shabaab waxa ku dhex maray gudaha Soomaaliya u socdeen waxa ay la direen waa khawaariijta
ماشين جوان قولك قبيس كده كنت سوين سري برري قرباري بوري كسوين واحد لا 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 تعامل أنا ملدي قال يوم الشاب وحارم أمريكا قف كستوى قرشي قرادل هنا أنكو كردين عقل جنا قرش هذا نذا سين ما كانوا مدل وسمة تبعين لها ولا دري لها هنا أنا وسط أنا كنت أجرن عدي أنت واحد كبح سنة هذه السنة أنا جمعها أنا كل جن واحد كبح سنة هذه السنة عقل سليم أنا كان تود واحد الله ذكوي الله يصدح يا أفر واحد أنا كون سنة كوي لو يصدح يا أفر بنكو بدري لكن قف إلهي أنتي ولا قد جي سنة إن وحدودا أمن الدركة سمي أما قلقل وكسمي مجرتو إن عرضنا وأنا متجليو شن إتوان صار الصادة في متجليو مش كجت تعمل كجت منا مجرتو قف كاستفائدو كقوة قف عن فائدو كقوة مجرتو مساكينته برتماي برت إن يقولها الصومالي كسر بركة عيوة أنا متجليو كويستو بي كويستو ويجن إسكعب بأي مركي بي وين حتى في الشاشة كوان هاي ده فرق بدن أو إنترناشنال الله يكو يو إن يكو الله كله أنت ودريهن لأن ده فرق بدن الصومالي ده الصومالي قوي ذكر كم عدد وكشة قيسو ورديال فرق بدن هاي ده وش قطع جرو جاريد ككريسم بجرو شقالة جرو قبل حاقة جرو وحاصل وما حكوس قنا قنا يعني وح قتام بشي دقمة دي ديان كوس قنا قنا مركب واحد لاستمانت إن لفيريو شلو يروح لهانا إن لفيريو أيضا قاد بيقول أنت صوبت وشلو حلا صمري ما الجودة عنا هبضه إن جودة شاح كريسدت كأيك وفي عينين وحيستان ما أنت المشي لمرة إلنا أركوا مركو يحشر الله صمر ما أنت الواحد استو إله إلا بريو واحد وناقة وما أنت الاستنا إن وناقة لو رجع يا ربنا ودنا كل حليه هاي النظام فضل الله دتك صمر دقتين دول دل حنا وجدت استيت كن وجرة أنا هو النظام كان السيستم كان كسمه يلا عد وحكي بدل سنة كسمه يكون دو هالكاس يتكتو ما ذحينا هاي من حين كوين كالكاس يكون دو دان يعني ما تغنى يعني يعني فرينا واحد هن واحد كبحسن عند كين كرتنا إلههم بكينكر لكن قف أذنا ما كينكر قف البو حرمنا قتراه ولو رجاي وبالشدة يتلفنا ذات كل لحو رجاي ماشي الحد ذوي إنتاسو أجانبي إنتاسو ما تغنى وحقوسو عن مقدرات بقوسو قف البو حو سمينا وح وكش غنى وح لا صعد الديوان كجلا وتاريخ ذجلا يوي وحرمنا مرك عند كرسي كرة هذه نس أنا كرسي أسكرة نعم ولا كسني كرايس سبدر كيسكتو مدك بعد جد الناس جد بلا مسألة بس بعد ما كده دور شيء ست كده عيسى قفل بمشي كله بينجرين كرو كامبين وكسمين كرو بالشيء زد كيس إنه واحد كده حلاس ما قف قوايا القف كنا نقول قف حلا رسم مالي وما دون سكوت إنه نقول رأى تحسن قاب كسان وجهنا دت كمتقا نا ودن ككبع سان وواحد هون سكشي جاي ونربو النظام يسيستم إنه قاعد سوق لين قف كمان أنت ما ضو على غلبة حكرا هذا واحد أكر لا ولا هون مجرم قف قاعد في عن النظام يسيستم إنه لو لا لو رجع في عن تحسن وحنا سلي كل شركة مالو تكسمها كفر ما يبقى واحد بدن إن ملاحظ ماشي جوك تلقى دي استيوان أمالانيا أنا ينتي أيدي دان سي بورنينا عد الله لا عدي سكود ديدو أرجع حساس لغل دي الرأي واحد كبه حسن وفلقانا إنا عرضان كا ورتنا هدى سيو دي جيدة هان وجهينا هوشي دي نواودنا قف كستنا ونا قد ديقو ونا قاسي محل ورها ديو بربغان كي وحيالها إيو سيحن ورن كي وحاصل لنا مارتي ونا قا كونسن ماشان قصوا لنا ودولو وحيكو على مسنتي برنا ودد way ahaatay dad baa ka dhigay wana si ahaan doonta insha Allah taala dowladda anaga maalmaha aan joognana waan sii xojinayna waxaan rajaynaynaa meesha state ka siyaasadiisa hadda bari aan dambe laga hagaajiyo goolkan inta ahayd madaxdeena la joogtay muddo u dambeysay oo madaxweynaha ku xigeenka uu hoggaaminayay oo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga iyo tamarta iyo biyaha iyo aan xisaabiyaha guud shaqooyin fara badan baa state ka dhan meeshan lagu hayay maamulada oo dhan baa la isku yeero shir lagu qabtay waxaan rajaynaynaa insha Allah taala dowladda madaxweynaha wakiilina dowladda raado uu imaanaya ballamaan kale isnaan uu إلا يقول كنا نسوي رجوع ماذا وكنا هدول هذا إيش كسر فكر قبطه وده كان نعكر وجهين كرتنا ما تقنا فكر كذا عقل يدين يسوي لسان يعني رجينا فكر كيا يو سلم كه وما دحين كلهم كي وفت كي ستيان كي لا ماذا نسوي سير بلاد درك بعد جد كل ما مرض المسلمين تنا كذري وما الله صلا مرك ودن كان أوارق يو أرجع سو يو قوائل بلد دي تحسن عدل لقد جي سنة يلاهم تمجرتو قف كي نظام يسيستم حكومة ين هدول سودو وين هدول هذا قف كي محوك حكومة إن عرقلت وضو وديان كراوين في الدنيا ولا يقون دت كنا وحن ودقة يعني ما كان أحد يدها عن جون ولا قصب لا ولوبلي جريلي حلوة بورحة دورو إلا جيجون اللوق بولجرس يركض أجنا واحد يد أنا كد كدكتور نادان أما كفو جون نادان ما كان قتلاه وذن لا ندري عن صوبته أنت بدن تلفون بدمع عينه كبر برجراميان أما مال إني هبين أقول مثلا سام بنا وين جونا واحد سنة الآن واحد بين بشجع نمن تو خايمين أوي عد كستو الله شغز أما عد كستو أيك جعان لله حرير لله وعدو إلهي وأنا عدو أمد مسلم كه كهذا سوى صغرنا أيوة أما دول هجوا أمريكا هجوا إلهي ونا واحد كه وحنبلا كل جلنا ولا درينا
qofka xataa maal la agistaagin markaas khawarijta ama damcasi qorsooye inuu kula shaqeeyo deegaankii meesha anaga ku noolnahayna damcanu ku noolado kuma noolaanay waa la dirana waa la shiidana hadduu la raado bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 farriin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 farriin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 farriin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 farriin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 farriin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.5 gees airtime xidig 2400 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo